حفيز كامل الحوينة هالصومالي يا وحا لغو إهديي إنو البابادة كحيرتي والدين تاويلة شهدو يكو مغانيهين دالك إريتريا والبحين تان وحا مغانا دا مغدشي نغسو دروريا هيغا أناس محمد صوماني والدان هاي أنيغا آبان هاي عرور لأووان هاي وغران كرا وحا إيا معناها إكو فردين حنوكا إليهين حسن شيخ محمود المها أصاب بكان بيكو صقلي أفرتين شنبريم أو بأوير إنتان أو بدنا اللحدن مال مدون نيري مال كان هرتجينا واجنا وحمهين وحياة هي سدحي تمن كي تشلعي لبق كل بيا لبعتن مدهد لقى جوجو أفر بلود مركي مدحوينا حسن شيخ وقصري جم مدحتو يد الصومالي يحل هبينا وهو قابلة والدين ترى لي عرور تتوبرك وهو مقند الكيرة ترى ده سورة قاركود يساقو أركتين وليش وصارك عيد مانت لبعض عيد مانت كل هالك أنا كتقني مانت لبعض عيد ولا سو عيدني وهو ها كلهم في الحديد بس عواقب تي سوء نقطة مرورة أن ما ضحي الحمد لله إلهي مهدي سواء ما أنت ما نكسف حد بدنا إيمان إن شاء الله الله وسلم خير مدحوين حسن الشيخ وحو هبين كاسي أبالان قادي والدين تني إن مدى أفرتن عشق قدهود عرور تودو لوغو سعولين دونو إسلامار كان أي لبن دوبي دونان إهل كودا إلما هو إلما هيجي إلا إذن كسوا كشقيني وانا كسوا شقيني نا انتر دمنا وانا كيني نا ديالي كدب بالان قاد كاسي وحا إلي دهال لغا حرتي والدين تي للي عرور تير تري يكو مقان يغو لو دي دي ني هلان وح معلومات وكو سابسن عرور تودو يحلي قدال كدب لوغو سعوليني أسانو إلما نما إنو geeriyo nolol maayno sil codi baan maqla mooyno ma harsano inta ma cunno ilaahay ba qalbigeeno ilmi waa chaachareen ila tareya aysata arortiina marka soo ra wuxu xiligan oo xasoor wax jira kooda oo kale ban xiradi tagi jiray oo in baa la hor fadhiisan jiray halka halaysho day inuu geeyay afar maalmo saddex maalmo ban xirada horteeda ka ooyay jeel korka ka banaan bay ku jiraan tababar kuma maqra hadii la kulay tababar bay ku maqayeen tababarku wuxuu dhamaaday 2019 bisha 9aad buu dhamaaday nimankaasi xabsi bay ku jiraan korka ka banaan wasiir dowladaha madaxtooyada abshir bukhari iyo wasiir ku xigeenka warfaafinta abdirahmaan al adala oo iyagu lagu tiriyo inay ahaayeen shakhsiyaadkii sida weyn u ololeynaya xilligii dawladdi farmaajo in hooyooyinkan ay banaan baxaan ayaa maanta bilaabay inay yididaha ka xirtaan waalidiintaasi isla markaana ay ku qasbaya inaysan warbaahinta cabashadooda u marin qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ku maqan Eritrea oo si gaar ah ula hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa sheegay in madaxweynaha uu balantii uga baxay markii horena waxa la sugayay oo dalka Eritrea wiilasha wuxuu ku oran jiray madaxweynaha Eritrea Afwerki wuxuu oran jiray markii dawladdiinu dhalatay dawladdu way dhacday dawladdu markay idin dhalatay la idin soo celinayaa wiilashu waxay sugaan anagu hadaan waalidnahay aanu sugno aanu yididiila qabno aanu silniyadu noo degan tahay markii dawladdi dhalatay wuxuu isbedeli waayeen adigu madaxweynuhu uu tagay way is abaabuleen waxay isiraahdeen madaxweynaha idin yimi madaxweynaha idin dhashay way farxeen way diyaar garoobeen waa la idin qaadaya bay isiraahdeen madaxweynuhu ma soo qaadin anigu caqabad ku tiima garan karay laakiin kale ma soo qaadin markuu soo qaadin ilmada moral jab ku dhacay waxaan loo sheegay hawlo badan oo hadan halkan aan ka sheegi karin ayaa ka dambeeyay madaxweynaha inamada iyo madaxweynaha arrimo culculus baa ka kala dambeeyay anigu hadan halkan ka sheegi maayo laakiin se way jiraan waanu ognahay cadeymaan u hayna marka inamadaas adigu halkaas ay jiraan anagu yididiil aanu qabnay iyaguna yididiil ay qabeen waxa islaan waa la soo qaaday laakiin may suurta gelin waxaan ka rabaa inuu xasan sheekh maxamuud ilmaha qaara la tusay qaara jaban qaara jiisa qaara indhaha ka dhacsan qaara shahwadoodi kaadiyo u hayaan qaara tiibisha ku dhacday xasan lama tusin ilmahaas waa wada ogsoonahay xasan ilmaha dhaawaca waxaan ka codsaynaa inuu soo qaado soo ku soo qaado kari muqdisho keeno aan baansanno kii jaban aan kabanno kii dhaawaca aan baansanno kii waxaan ku iri xanuun kala haya aan daaweysano xasan sheekh maxamuud ilmaha asaan bakaan bay ku soo galay afartan shan biriyay ugu yar intaan ugu badanno lixdan maalmood oo nayri maalinkan hortageyna waagana wax maheyn maalin madaxweynuhu aan kastaan waana ka mid ahayn waalidinta uu la kulmay wuxuu ku yiri maxaan ku idhaahay daay rag waa soo qaaday waxa dadka u tagay ay noo sheegeen inuu yiri afartan ciiq qabta casho afartan casho maanta waxay maraysaa lixdan iyo ka badan lixdan casho ka badan marka waqti waa waqtigi waa la dhaafay waliba laba jibaar waa la dhaafay jawaabna ma haysa annaga bishu waxay nala maalintu waxay nala tahay bil bishuna sanad bay nala tahay run markaan kuu sheego bishu sanad bay nooga dhigan tahay maalintuna bil bay nooga dhigan tahay afartanka biri waxay nooga dhigan tahay afartan bilood marka rajada hadda leenina ma jirto wax alaale iyo waxaan anagu rajo way qabnay horta markii dawladdi horena baxaysay dawladdana soo socotay rajo aad iyo aad u sareysaan qabnay waxaan islahayn haddii ama kani ku soo noqdo ama mid kale yimaado doorashadu dhacdo
dhalinyaradaas waa la keenayaa ragga ciidanka waa dalka u baahan oo dadka u baahan oo waxay tix gelinayaan cabashada iyo waaridka dalqayada ku ooyaya ilaa iyagu waa waarid wax dhalay dhibaatooyinka dareemayaan oo dadka way keenayaan maalis lahayn rajo maanta xuma ka maanta rajo xuma ka badantaan maanta ku jiro nama soo marinba mama soo marinba waayo wax allaale waxaan ku hadalo hadal waa naga dhamaaday oo hin waa naga dhamaatay cabaad waa naga dhamaaday mudaharaad waa naga dhamaaday qiil waa naga dhamaaday wax loo soo jawaab ma hayno kii balanka noo qaaday balanka waa naga baxay madaxweynuhu horta dawladdii hore toortana lama hadli jirin waa banaan baxnay waa iska ooynay waa iska qeylinay waana dili jirtay hadal dhanna ma lahayn adiga madaxweynahan markii hadda kaambeynka uu galaayo wuxuu yihi dhalinyaradaas hadii la doorto waa keena kabacdi markuu kaambeynka adiga uu ilaahay qadarsi madaxweynuhu kusoo baxana wuu nala kulmay uu noo sheegay wuxuu yihi 45 cisho ama waxaan ku keenaa adiga 60 cisho 2 bilood hal isugu dhaha adiga 2 bilood waxaa hadda laga joogaa muddo waxaan jeclahay 4 bilood inay tahay kabacdi wax hadala waa kala annahay cabashaan dhiibanay nooma soo jawaabin madaxweynuhu ballan wuxuu la galay anigu dad uma tegin laakiin dadku u tegey wuxuu la galay ballan ballankiina waqtigiisa waa la dhaafay marka haddan isaga wax hore lagama hayo madaxweynaha marka waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha inuu caruurteedu meel noogu sheego waalidiin baananahay anigu walaal baanahay laba iga maqan dadkan kalena waa waalidiin wax dhalay iga sii daran anuuna tii korisa baanahay iyadoo dhiyararba hooyaday dhimatoon koriyey marka madaxweynaha waxaan ku codsanayaa inuu caruurteedu meel noogu sheego inkastoo hooyooyinka ay habeen iyo maalin cabashadoodu ka jeediyaan warbaahinta haddana ma jirto cid dhagjala qusiisay iyagoona ugu baaqay culimmada iyo bulshada rayidka in arrintan ay soo farageliyaan oo caruurtooda u kacaan marka anigu hadda dowlad la hadlimaa horta dowlad waan ka noognay waxaan ula hadlaynaa ummadda soomaaliyeed muslimiinta muslimiinta wixii wax dhalay iyo wixii aan wax dhalinba culimaa u diinka wax garadka soomaaliyeed waxaanu leenahay arrintaas hana lalaga damqado oo hana lala eego oo soomaaliya kama maaranto intaasoo wiil 5,000 oo wiil soomaali kama maaranto anas maxamed soomane somali cable muqdisho